السلام عليكم. فرينت ما أنت وحوي إن أنا ترى عندك لو بدني هاي أترى عضو دنك صحرا أنت بدن وحي نخلدا أو أنكو كل جونا دت بدن بسمية درتين إن أنا وحص ماينو يدت بدن بأو أركا إن هي صحت هاي إن أنا وحص ماينو حقيقة وحوي وح صحرا أنت بدن دتك مرة عن وحن أوب بدن هاي إن دين عفوضت إيو شورت كاتسكا إيو دين عسهلن إيو وحا لقبان كارو إيو وحا عادقا أينو بادن كينو قبانو تيرا دا ير إيكو ديرتا إن إيكو داعضو قباشادا وحا لقا عبصوضو تيرا دا ير إيكو داعضا إيليه ديرنان تا إيكو وچهان وحيابها لقا بقو إن لوچهو أيا دبتي قادة درچوين كسرين ولوشا نين معالي نو أو حوران شري It's lonely at the top But you eat better. حاجة سريعة النلاشة. ترى شو إنك سريعة النلاشو. واحد لا أنت بدن. تبدن ما تشوفه كان. سبب تنوع حويي. Because حلك هتجد إذا أذك. حلك هتجد إذا شقاء يتعب يدل أذك أباهن. حلك هتجد إذا قيمة أذك باكو حدا. وحنا كل يتجع. دتك بحية قيمةها. نلاشة قيمة هي جهاصة وبوق. ماله هي جهاصة وبوق. dadka u badan inay meelaha hoose nolosha u maleeyaan inay meesha caadiga ah ay karaan tahay because marar badan mushkiladka iyo caqabadaha nolosha inaga soo wajahaya waxay inaga xannibaaninaan aragno waxay noo suuragalka waxay inaga xannibaaninaan dadamina karaankeena waxay inaga xannibaaninaan potential keen iyo kartideena wax inaga dhigi karta ama waxaan rabnay in gaarsiin karto inaan arko weyno taasa sababtay in lagu qanco waxyaabaha caadiga iyo meelaha caadiga iyo goobada aan la qabsanay dadkan la qabsanay meelahan la qabsanay iyo waxaan la qabsanay war nolosha qaybaheega sare way haawaneysaa dad badan ima joogan sababta dad yar oo tiro yar u guuleystaan oo natiijooyin macna leh u gaaraan wax kale ma aha waayo waxay ogolaadeen inay bixiyaan qiimaha dhabta ah ee darajooyinka sare nolosha lagu gaaro badankeenuna qiimaha ma bixino haddii inuu ay ka go'an tahay inaad qof qiimo leh noqoto waxa qalbigaaga ku weynaad u dhawaato waxa maskaxdaadu ku xamiyeysan aad gaadho bixi qiimaha waxa bixinteedana waxa ugu horeysa inaad boqolkiiba boqol waxay kaaga baahantahay siiso waliba waxa aad raadinayso ugu waxa raadinaya kun qof oo kale ugu badnaan kun qof oo ugu yaraan kun qof oo kale oo ka ag dhowba raadinaya laga yaabaa inay ka resource badan yihiin laga yaabaa inay ka fursado badan yihiin si ka taageero badan yihiin oo ay u fududahay inay gaaraan meelaha qaar laakiin ogow mar walba talaabooyinka aad u baahan tahay inaad qaado iyo qiimaha aad rabto laga rabo inaad dhixiso oo ay ka rabto meesha aad u socotaa ila garo qiimaha una go'aamina qiimaha wax ka sareeya bixi si qiimaha keenideedu ay kuugu fududaato war hadii dayax ay tahay gaaridaada hamigaagu dayax gaaridiisa yahay waxa la qabsadaa cadeeda si dayax gaaridiisu ay u noqoto wax option ka labaada oo marka ta koobaad sameyn kari weydaad ku soo dhacdo marka horeba adigoo dayax ku hamiyay hadaad xidigaha si qabsato xidigaha meel ka hooseeyaad ku dhacaysaa nolosha inaan wax ka noqono oo gaadno natiijooyin macna leh oo aan gaadno meelaha qalbigeena ku weyn waxa u baahan tahay kaliya inaan qiimaheega bixino qiimahaasina waxa ugu weynaad bixinaysaa waxa weeyaan naftaada iyo waqtigaaga iyo hamigaaga iyo fikirkaaga inaad meel isugu geyso ood baashaa dhex mariso of course waa suuragal inaad wax noqoto inaad hamigaaga gaadho because wax kastoo lagu hamiyey waa la gaadhay tacili binta kaa xigtaa ma jiro cid kaa xigta libintu ma jirto saabna saabkaaga kaagama horeeyo aamin inay waxaasi suuragal yihiin qiimaheegana bixi meelaha hoose buuqaana ka kac meelaha sare ee cidla-cidlada laakiin lagu raaxaystee nolosha teeda sare ah ee darajooyinka sare qoorta loo suro dadka gaara laakiin dad badan aanay joogin meesha qiimaheega bixi you will eat better and you will sleep better Somali inspiration